السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كرم وعن أو ناكسن داوضي الكسو لواذا قد بدا هوركين غو ووين أو هالكن آن إذن كسو قد بن دونو دولو ده إتو بيه أو شاعيسي خساريه إكادا شي غوبيه شالي إي دوقيين تي بي إلف أو سو بندكتي سراكيل كاترسان دولو ده إتو بيه أو إكسو قب قبتين دقال دي دم بيهي حالة ده دالك سودان أو مانتا كعسن hay'ad wasaarihi oo guri la dhigay xabsi guri la dhigay iyo waliba saraakiisha ugu sarsareysa dalka Suudaan oo iyaga laftooda xabsiga loo taxaabay Mareykanka oo arrimahaasi ka hadlay daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan dawladda Itoobiya ayaa waxa ay ka hadashay khasaarihii shalay ka dhashay goobihii ay duqeyeen dowladda ayaa waxa ay sheegtay goobahi shalay ay duqeyeen in ay ahaayeen magaalada Adwa goobah inta badan lagu tababaray ciidamada TDF ta iyo waliba goobaha ay ku hagaajisanayeen qalab military afayeen oo hadlay ciidamada cirka dalka Ethiopia ayaa waxa uu sheegay in khasaarihii shalay ka dhashay goobahaasi ay ahaayeen kuwa aad u badan oo ay la eegteen goobaha la sheegay in lagu keydiyo hubka iyo waliba in goobahaasi lagu hagaajinayay hub casri ah kaasi oo la doonayay in lagu la dagaalo ama lagu baabiyo ciidanka dawladda waxa kale oo uu xusay in goobtaasi ay ahayd goob warshada halkaasi oo inta badan lagu soo saarayay darka ciidanka militariga ee dalka Itoobiya oo isticmaalo kuwaasi oo la doonayay in lagu marin habaabiyo dadka shacabka balse danka kale TDF taaya waxa ay sheegeen in goobahaasi ay ahaayeen isbitaallo iyo waliba gooba dadweyno halkaasina aysan jirin wax ciidan oo ku sugnaa oo la beegsaday balse khasaaraha uu soo gaaray dad rayid ah TBLF taaya waxa ay soo bandhigtay saraakiil ay sheegtay inay ku soo qabqabteen dagaaladii maalmihii u dambeeyay ka socday dalka Itoobiya waliba agadisay taliyaha lagu magacaabo ama taliyaha hoggaaminayay guutada 91-aad ee ciidanka Itoobiya Colonel Tadeze Taye Bakayle ayaa ka mid ah saraakiisha la horkeenay warbaahinta sargaalkani ayaa inta badan waxaa lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa saraakiishii Axmaarada ee inta badan ka howlgalayay gobolka Axmaarada halkaasina dagaal baan kula jiray ciidamada TDF ta waxa kale oo ay soo bandhigeen ciidan kale oo fara badan kuwaasi oo ay ku sheegeen inay ahaayeen ciidan ka tirsan ama ka tirsanaa dawladda federaalka Itoobiya militarygiisa iyo ciidamada huwanta ee garbinaya balse markii laga soo tago sarkaalkan ay soo bandhigeen ciidamada kale ayaa waxaan la hubin inay xaqiiqad tahay in loo soo galiyay dharka militariga ciidanka Itoobiya iyo in kale balse ma ahan markii ugu horeysay oo TDF ta ay soo bandhigeen ciidamada ay ku sheegeen inay ka qabqabteen dawladda federaalka Itoobiya dagaalo xoogan ayaa maalmahan la isku mari la yahay Agadisay iyo Kombolcha iyadoo inta badan halka goobaha la isku dagaalayo la isku adeegsanayo ku noocidiisa kala duwan inta badanna labada dhinac ay guulo kala sheeganayaan balse ila ay hadda ciidamada TDF ta ma aysan sameynin wax horumar ah oo ku saabsan inay la wareegaan goobihii ay maalmihii la soo dhaafay sida aan caadiga ahayn ay dagaalka ugu wadeen ciidamada gurmad oo badanna ay u keensanayeen ciidamada militariga Itoobiya ayaa waxa arkaysa in ay goobahaasi isku ballaarinayaan ayna doonayaan inay horay uga ruqaansadaan goobihii markii hore ay ku sugnayeen balse khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ayaan la soo koobi karin iyadoo aysan jirin ilo xog ogaal ah oo halkaasi ku sugan oo xaqiiqada soo gudbin karto balse inta badani labada dhinac ayaa mid kasta waxa uu soo gudbinayaa wixii isaga dhankiisa ku saabsan hadii aynu aadno dhankaas iyo Suudaan maanta waxaa dalka Suudaan ka cusub xiisada taasi oo ka dhalatay saraakiil la xirxiray kuwaasi oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen afgambiga dhicisoobay bishii hore
رئيس الوزراء دلك سي عبد الله حمدوك يا مانتا حبسي قري إلا قد جاي يدق حبسي لوط هواي سراكيل سرسرة ميليتريا دلك سي يا مانتا لو رجاي دلك السودان يجو أولي بسراكيش وسرسرة سي دلك سي حبسي قد جاي دولة أمريكان كأيا وحا اي كاعدا شاي أرمهاني يغو او يريحي سادكا تاغن دالك السودان وان كحون هاي دال عردون او هادا سوك عيا ايو ها بالسي إن مانتا دولة دي عردون كهيدي هالكاسي كسو عراني سي لاف جنبيو ماحان مدل اقبالي كرو انت بدن باش عالم كأيا آد وغمروك سن أرمهاني كسابسان دالك السودان يغولي بره زارها حفسي قريقا لغا ديگاي tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynaha dalkaasi muddo dheer xukumayay Umar Hassan al-Bashir ayaa dalkaasi wali waxa uu ka dhamaan la yahay qalalaase siyaasadeed Umar Hassan al-Bashir ayaa ilaa hadda ah xukun sugi isagoo ku jira xabsi ilaa haddana ma jirto wax maxkamad ah oo la horkeenay markii laga tago محكمت معمل اه او دادكا لغو قن عينيي هدي اينو ايغنو دنكاس ايا صومال ايا قرعيل وحا امال مهاني كاسو عدي دقال كاسي او ادحيي عيدا مدى الدولة دا كوا قل مدوك يوليب اهل السنة وحا ساكا رساس غوس غوس اه لغا مغليا اه قا جامعة دا اي دك مدى قرعيل هل كاسي او ساعده إلا صورنا في أي سيوين او دقال ميين عيدا مدى دولة دا إيا كوا ما ملكا قل مدوك او دينا عاه إيا حرقا أهل السنة دادكا كسوغان قرعيل ايا رسالة او ورمي يغو او لبادا دينا اي كالتشوغان قوبيه اي كو دقال ميين وحانا دقالكي او دبيجي كدرشي خسارو ديماشو يداوع سو كالقاري لبادا دينا اي ديرتو اي كدحيسي دينا عيادها ايا ساعده لا صورنا في كالهلي قرمد يكال دوان وحانا مالينتي سدحاد او حرير اح عكيران اسكو سعود كاها دادكا يوليبا ان دقمدا قرعيل امنيجي داه قوب واما انع اي ودعضو مانا احان مركي اوغو ريسي او مغالا دا قرعيل سيدان او كاله لوغو دقالا اما اي اوغو دقالان ايدا مدا دولة يكوا اهل السنة والجماعة داو ديال وحاي انتاسي نوغدان وروحي داليه دي بدي نغسو قاري او هالكان آد كلا سعوتين انتان واركان متكحوكو من دي بيدنوخ نبا جليو